hadalkayga dhowr daqiiqadood oo dambe aan idiin tilmaamo haddaad garanaysaanna dee aan isla ogaano haddaydaan garanayna aad imakay aan isla fahamno. 1960 bishii juun 26 faa'iidadeedu waxay tahay waxa keenay in dib loo soo ceshado yaa inaan idinkala hadlo iyo maanta oo aynu nool nahaynu joogno 2018 faa'iidada ay u leedahay dadka reer Somaliland ee aanay u lahayn 18th May aanay u ahayn faa'iidada ay 26 June leedahay inaan doonayo inaan idinta taabto kolkaa waxoogaa qaarkii waxa laga yaabaa inaad xajimowtaan yeah but that's good waayo waxaynu u baahannahay reer Somaliland dibayd adag maynaan weli maynaan gelin wax badan waan qabsannay yeah oo de 18th May waa maalin guul weyn la keenay weeye ciyaar ma dad baa ku dhiig baxay xoolahoogii ku dhammaadeen qaxooti ku noqday soo garmays it's a very important day laakiin waa laga weyn yahay oo iyaduba mabay socon karteen ba haddana waxaanu dhahnaa waa maalintan la soo noqonnay maxaa lala soo noqday dee waa 26 June baa lala soo noqday marka waxaan doonayaa inaan idiin yar taabto horta quickly taariikhdii ka horreysay ingiriiska taariikhdii baa jirtay ka horreysay ingiriiska pre-colonial baa la yidhaha pre-colonial ingiriiska ka horreysay taariikhdu may bilaabmin ingiriiska kumay bilaabmin way qoran tahay anu buug baan ka qoray haddaad u baahataan oo ay qayb ka mid tahay waad akhrisan kartaa buug ugu horreeyaan qor soo garmaysa oo nuskeeda ay tahay taariikhda ay tahay nuska kalena ay tahay waqtiga la joogay waqtigaas laakiin dee waxaa waqti uma hayna waxaan doonayaa maanta caawada aynu joogno inaan bal idiintaa taabto Somaliland waxay qabsatay horta oonan sii gudagelin laakiin aan calaamadiyo wax badan 2020 sannadood wax badan baa la qabsaday oo qiimo leh maxaa ugu waaweyn laakiin dee lan geeduhu isma wada leekee maxaa ugu waaweyn kow ugu dhaadheeri maxay kow oy qabsatay Somaliland 2020 sannadood waxa ugu horeeya nabadgelyo ya dhul degen markaad ballaarka waddanka eegto degen deganaana 26 sano political stability ayaa af ingiriisiga la yidhaah iyo dowlad shaqaynaysa state shaqaynaya oo dee waxaa la qabsaday may socon kareen haddii aanay dowladi jirin dee ma socon karteen functioning government iyo nolol siyaasadeed oo ummadeed oo ku fadhida distoor constitutional order distoor ku fadhida waydadan distoor lahayni ma kala socon karaan halkan waxa igu jira shan dadayda haddaan idin yara tuso degdeg waxa igu jira waa kaa distoorkii Mareykanka waa buugaa yar distoorkii Mareykanku waa buugaa yar nin madow oo muslima oo Afrika ka yimid ya magangeliyada aan ku leeyahay waddanka anu imka waxaan deganaay imka 44 years baan Mareykan deganay 1974 baan Mareykan tegay as an undergraduate student so 44 years waa kan waxay ilaaliya waa kan wey kaas ay ilaaliya xuquuqdeedu halkaasay ku jirtaa that little book ayay ku jirtaa Mareykan oo diin walba ay joogto muslimku waa milyoonaad aad buu soo kordhaya yahuuddi way buuxdaa kristanka nooc walba le ayaa jira waxaa jira dadkii buddhistka ahaa hinduuskii baa jira dad aan iyagu maxaa ku rahay aan ahayn atheist oo aan diinba lahayn baa jira nooc walba waan leedahay 320 million oo qof jinsi walba waan leenahay meel lamidihi adduunyada ma jirto waxaa isku kaayahayaa marka la murmo amba lagugu xadgudbo halkaas kolkaa inaynu bilownay distoor inaan yeelano lagu kala baxo yaaban aad loo fahmin weli dadku ma bisla laakiin waa la abuuray miiskay taalaa waa lagu dhaqmayaa dadkana waxa weeye waxa kala ilaalinayaana waa distoor taana waa la samaystay waxa kaloo Soomaaliland ay samaysatay in la sameeyo ay ku dadaasho in
جرائد كي تلفزيون كي راديو كي انفورميشن سيستمز ان نقدان حر ان نقدان مدح بنان هذا وي تانا والله تكشري انا مركان الدورشده جليني حزب يقول مياه دان هاي وحيابها عن سوق لي انا ارتي انا قرني لو معاكم برنامج كله لو كامبين لي وحكم ذاها ان نكبحنا سياسه هي هوري يا سيدي هوري لو فكري جري ايه هيد وزارته ورفافنتو اني تاهي من دولته اونو هذاش مركا ان والله بلاباي وي جيران دد بدنو دنيره بدنو اذاعه سميه قارو برايفت ان لا سمي ان سي كورديو تا الدوله لفهانته ان سي كلا لو دسو ولا غمارمان لكن وحان لقى دفري كارين سومالي لاند فري بريس يا ان جيرتو وا مركا قار كود مي بي تو فري ودي واحد دون ان اسك قران دي يلا يلا iyo individual liberty qofku inuu xor yahay anuu maalintii aan ku soo noqonayo waddanka aniga oo dhowr iyo labaatan sano ka maqnaa waa 2013 and wada hadlaynay madaxweynihii hore ahmed oo annin goba oo dadnimo wanaagsan oo maxaa ku raa akhlaaq wanaagsan oo aqoon badan leh waqtigaas waan wada hadlay isku wada hadlaynay correspondence isagii iyo dadkii la shaqeynayay waxaan ku yiri waan nadeena timaado waddanki aad aragto oo ayaan doonayna waay waxaan ku yiri I have one condition haddii dee ay maashuhu iyo casuumaddu ay dhabto maxay tahay wiil qoranta meeshaan doonaan mari ciddaan doonaan la hadli waxaan doonaan ku hadli anu marka haddaa dacdaa saxaabaysa adigu dee oo hadal qalooca oo fool xunta aday ku jirtaad ya laakiin ciddaan doonaan la hadli ree somaliland meeshaan doonaan mari oon la kulmi waxaan doonaa waan ku hadlay de marka waxaan ka tagaa raadkan ka tagaa unbay dee ayay noqonaysaa marka aad xisaabto laakiin waxaa kuma hadli kartid iyo halkaa ma tegi kartid ciddaa maarki kartid ma soconays marka suuri taasi absolutely taasi doodeeda imeele naga dhig adig ku taalla waxaad yeelaysa iyo halkaad maraysa iyo brogramkaad laakiin dee inaanu qayb ka qaadano yaan jecel sidii bay u dhacday gees ilaa gees baan ceri gaab ilaa say laban soo saddex iyo labaatan maayaamada in ku dhowbaan yaan dhulka marin xaafada yaryar oon wadadan wado weyn baa wadanka dhex martay laakiin wadada aad ka baxdo waxaan garanaya magaalada la yidhaaho gar adag wadadaas may jirin markaas marka waa inaad wadada ka baxda ahayd saacad iyo badh in ku dhow in laga baxay ahayd markaasaan ku yiri qolooyinkii wasiiradii aan wada socona geeljiray iyo cadaan ayaan ku yidhi dhegaysta waniyo magaalada magacaasan anugu jeclahay gar adag ya weligayna ma arag ya ma mari karnaa halkaas dee waa wadada laga leexanay way qalloocan tahay oo dee soo waad aan marna soo baabuur ma wadanaa wax laa lix todoba baabuur baan waan mar gar adag baanta dadkii baa lala sii hadlay waanu soo maraynaa way fajaceen banaanka u soo baxeen halkii baanu isku soo raacnay waxaa lana geeyey meeshay khayriyadoodii baa lana geeyey meel wanaagsan si wanaagsan loo dhisay instantly waxaa lanoo keenay gorofyo waaweyn oo caana ima kala lisay oo xoorkii dul socda lanoo keenay waqti roob wanaagsan daayo geelu si wanaagsan u dhalay ayah fantastic marka waxay ka mid tahay individual liberty inaan xor ahay meeshaan doono inaan tago ciddaan doono aan la sheekaysto waxaan doono inaan ku hadlo deetana taasi ay taariikhda gashatay hadday fool xumaatay haddii wanaagsanaato taasina uu somaliland way leedahay ilaa sii kordhiyo of course waa loo baahan yahay loo leedahay waxaa saddexaad oo soo raacay dimuqraadinimo waxa la yidhaa inay jirto dimuqraadinimadu ma aha wax maalin qura inta la helo jeebka la gashado deetana la baste waa improvement bay had iyo jeer u baahan tahay waddankana degintihiin reer ingiriis baa tiine dee waa maalin walba waa laga doodaya dimuqraadinimada inay kor u kacaysa in hoos u dhacasay waa maalin walba oo waa an waxaan idhaha dimuqraadinimadu waxa weeye waa it's a moving target waa target kolba ya si kolba aad sii tiigsanayso markaad kusoo dhawaato sii soconay you have to improve it maraykan waa caynkaas meel walba waa caynkaas laakiin dimuqraadinimo way timid iyo tartan siyaasadeed oo xisbiya ay galaan anu taad cidi maanta way yartahay inta maanta iga warroontaa waayo gudaha waxaan gunti baan galay waan soo arkay tartan waxaynu samaynay waxaan ummad kale samayn iska daa soomaaliya oo afrikada kale aan ka dhicin oo ah madaxweyneyaa dadkii madaxweynaha saddexdii qof ee madaxweynaha u ordayay in la keeno oy saddex saacadood debate afar kun oo qof baanu ku joognay meesha inaad joogteen habeenkaas intina afar kun baanu ku joognay saddexda xisbi ka tirsan iyo dadkii kale soomaaliya la casuumay meesha
su'aalihiina waydinkii daawanayadii waydinkii arkay wixii ka dhacayadii fantastic. dhalinyaro reer Soomaaliland oo jaamacadaha ka soo baxay oo aad iyo aad u shaqeeya ayaan la shaqeeyey, waxaanu isla garanay sanad muddo laga joog, markay timaado in doorashada aynu samayno waxaynkaas waanu samaynaa, soo qoro baan ku yihi program, way soo qoreen, way ii soo diray, anuu Mareykan joog, waxoogaa lahay kagaaji, laakiin iyaga weeyi dadka guusha keena sidee loo dhisay waa idinka garanay, madaxweynayaashii ku-xigeenadoodii waa idinka garanay, life waliba dee oo wax la googooyey oo dee loo sii qariyey maha, waa life dee may kamay dhicin taariikh Soomaaliya never. Afrikana anugu meel ay ka dhacday ma garnay, soo da garmaysa. Marka waxay ku tusaysaa dee inaynu tartan siyaasadeed sida loo galo iyo electoral process iyadana inaynu keenay taabadeedii oo aynu socono oo sii hagaagsanaan doonto, laakiin waa guul baan ka taalla weyn. waxaan ugu dambaysiinayaa dee wax badan oo aan la qiyaasi karin baa dhimane, laakiin dee tallaabooyin in laga qaaday 27-kaas sannadood in noloshu waxay ku xidhan tahay wax laga qabto maxaa ka mid a dee waxaa ka mid a in bal wadooyinkii wixii la hagaajin karo iyona cid kale kaalmo ku siinayn in wadooyinkii la hagaajin karo. dee waxaan garanayaa 2013 markaan imideen ka baxnay burco eenu ceerigaaba ku socono, dee wixii waddada naga qabsaday baan garanayaa naga qabsaday iminkana intaanu laascaano tagnay baan ka soo noqonay, waan soo wareegnay, halkii baan soo marnay halkii baa deetana ceerigaab xuf in yaroo dhexda ayaa u dhiman hargeysa iyo boorama dhibaatada haysatay waxaan 100 mayl ahayn dhibaatada haysatay. Markaad dila timaado oo weliba dilana ay googooday dee kala baydhka iyo dilama de intiina garanaysaa adaad regabilitiin waad garanaysaa oo googooday waddadaas ya oo naftu waade waa 18 kilometer kala bayd iyo dila googooda dee boormiyo waata laysku xidhay oo waxa weeye dee waa 1 hour iyo 10-15 minutes ayaad markii ku tagaysa. waad ka soo shaqo tagi kartaa intaad boorama ku noolaato ood guri ku leedahay oo halkaad degan tahay inaad subax intaad ka soo shaqo tagto galabtiina ka soo bixi karto 1.5 hours hadday u badato waa progress. jaamicado fara badan baa jira, quality was something else, laakiin jaamacado badan baa jiro dee dagaalkii wuxuu caruurtii waxay ku hordhisay iskuul yaa lagu hordhayay, amba iskuul hoosaa noqoto amba jaamacad ha noqoto, kumayaal baa ku jira maanta dhulkaas. airportskii oo la dhisay an waxaan garanaya markaan imanayay 2013 Hargeysa waan kusoo degi kari weyn, Berberaanu kusoo degnay, waa la dhisayay markaa Berber, markaa waxaan islahaa dee Berbereed ku degi, markaa baabuuro halka laga soo raaco dabeetana gebil iyo xaggii loo dee waa safar kala de maantana sababaad ka soo duulisaanibaad iman weliba adigoo jet la socda plane or Dubai are the places waa sidaas leeg. marka dee in kuwana lasii hagaajiyo burco waa gacanta lagu hayaa in loo sameeyo airport wanaagsan ay yeelato, that's a very important city, soo aad garmays, weliba industrial noqotay burco, soo aad garmays. infrastructure-kii markaa telecommunications-kii arrimaha caynkaas waxaynu furnay ugu yaraan amba waa 18 amba waa 20 dadaasi weli accurately ma hayo wakiilo missions ayaynu furanay oo dee London madaxdeediina la furay, anu halkaana mid baan doonayaa inaan idinidhaaho waan isla ognahay aniga iyo walaashay ayaan wax safiir la yidhaah ma lihin, barta language-ka aad ku hadlaysaan barta safiir wax la yidhaah ma lihin, guul aanad weli dhalin lama sheegta dee samaad gar marka lagu aqoonsadaa safiir noqon kartaa ee Hargeysa calanka Ingiriiska uu ka taagan yahay safiirkoogi uu joogo halkana calankiisa uu Soomaaliland ka tagay, waa head of mission ya wakiilkii sare ee Soomaaliland. laakiin halkan ku soconaa waxa weeye aqoonsigu inta dadaalkayga la kordhiyo in deetana safaarada halkan laga furo dhab ah, and then she becomes the Somaliland ambassador into the United Kingdom and the British Commonwealth. laakiin 27-kaas sannadood ugu yaraa 18 meelood oo caynkaasa ayaa la furay, which is good, laakiin waxaa jirta waan soo gabagabaynay mashaakilka guulaha ag socda way fara badan yihiin reer Soomaaliland, way fara badan yihiin. caawa halkan idiin wada sheegi maayo waxay yihiin mid uun baan doonayaa inaan soo qaato, waayo waxay ku xidhan tahay maanta waqtiga isku keenkeenay bisha 26-keegii June isku keenkeenay maxay tahay
waana mid adag oo haddii aan laga adkaan dhabarkay naga jabinaysa. waxaa la dhisay oo dhanna noqonayaan hadhowta biyocoldaash maxay tahay, waayo waxaa jira environmental problems waaweyn baa jira. I will never forget this. markaan imid 2013 meeshii ugu horreysay Hargeysa, markaanu nimid subaxii alla nastay habeenkii subaxii ugu horreeyey Gebile, dee qof ilaa halkii xabaalihii iyo dadkii aad ka dhalatay iyo adduunyadii halkii taala soo ma waan halkaa ku horreyso Hargeysa ka soo baxay. meelaha waxaanu nahay dhowr iyo toban baabuur aan ka soo baxay Hargeysa. markaad ka soo baxdeed kontaroolka ugu dambeysa aad soo geliso ayaad arkaysaa labada dhinac, markaad eegto dhulkii aad mooddo in seef la qaaday waaweyn oo sidaa u googo-ay, wax kalena maaha, waa erosion. ya biyihii baa imanaya way googoynayaan, deetana badday ku dhacayaan. environmental problems badan baa ina haysta. laakiin shayga ugu weynee Somaliland maanta hor yaalle amba ay ku jabi amba ay ku duuli waxa weeye wax la yidhaaho good governance. good governance na waxay mataana yihiin good citizenship, dadku inuu qofku aaminsan yahay waddanka inuu leeyahay, markaa wixii ka soo galana alxamdulillah uu leeyahay, isaguna wax ku biirinayo, qofkuna wax ku biirinayo. good citizenship, good governance. ta ugu adag ee Somaliland weli aan doodeeda la gelin. I'm telling you this, doorashadii baan joognay lama gelin doodeeda. doorashada inteeda badan markaad hoosteeda eegto xaggay ka qurunsan tahay, waa reebel baalkan ku jiray, reebel baa lacag soo diray, waxaa inkaasi u badnayd inteeda badan. waa garmis. laakiin good governance, dad bislaaday amba soo bislaanayuu baataanay soor keena oo ka wada hadlo. marka waxaan anigu qabaa, haddii la abuurayo la sii hagaajinayo dowladnimada aynu la soo noqonnay, sii hagaajinayo oy rumoobayso, anu waxaad maqasheen maan filaya, waxaan idhaahaa markaan wada doodayno TV-yada Soomaaliya iyo wadajirkii Somali National Identity Republic iyo calankii, wuu beenoobay baan idhaahaa. I said that wuu beenoobay. kulka hadii anba dib in run looga dhiga dee amba in layska dhiga dee oo maxaan ku dhahay museum iyo meel la dhigo labadaa mid wey, laakiin sidan kuma soconayo, wuu beenoobay. waana ka dharagsanteen intada badan odayaasha qaarkoodna waa kuy ka hadlay teenani waa inaanay beenoobin. That's my point. tani waa inaanay beenoobin. waxaanay ku beenoobayna waxa weeye haddii good governance inaynu ka shaqeyno. June 26 marka anu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanaynaynu markaa ka duulayno. meel kale ma jirto, soo hadda maad garan, meel kale ma jirto. 18 isme iyadaa dhashay, soo hadda maad garan. anuu aabbahay ma dhali karayadee, I can't. anuu hooyaday ma dhali karayadee, no matter how much I try ma dhali karayadee. marka la yidhaaha magacaaguna waa axmed ayadee ismaaciil samatar anba xali ma cabdillaah. That's 26 June. anu ismaan dhalin, ismaaciil samatar iyo xadima cabdillaah bay dhalin iyo kuwii kasii horreeyey. 26 June bay na dhashay. kolkaa weliba waxaan khaasatan ku leeyahay habaryaraha iyo abtiyaashay waryada rag iyo dumarba, war arrintaa waa lagu yeeray sakhraansan yahay toosa. waa degermist. maxay markaa leedahay arrintan Muqdisho iyo inuu isku haysano inagu doodu maaha berbera portkaygii baa la dhisayaayo caynkaas alla soo fasa qaato doodu taama waad jirtaa taasi, laakiin it's not the real argument. doodu maaha international community go special maxaan ku rahaayay loo sameeyey sida goonida Somaliland loo sameeyey in loola dhaqmo halaga soo baabiyo xamar hala keeno way joogtaa, laakiin tii dhabta ahayd ma. dooda la isku haya ee guntihii waxa weeye 26 June waa la isku haya. sadda garmis tala isku haya taa wey inaga argumentkeenu waxa weeye iyagoon jirin baanu jirnay. ya dara harti walaal kayloo dhisaye hortii dhashay soo ma soo dhicinay. hortii dhashay soo ma soo dhicin maxamed salamaan iyo codkiisa
horti dhashay walaalkayga loo dhisayo horti baan dhashay that's the debate kolka hadaynaan debate ka maxaan ku raay gacanta sidaa ugu qaban oo inaan ka dhabayn walay naga adkaanay oo in waxaanu noqoto uu maxamed siyaad baro dictator ayaa wadankii baabiyay oo iska celin that's important laakiin that's not the real story that's one part of the story and hamar markii la tagay anuu waxyaabaha qaar kood baan doonayaa caawa inaan idinka yar bogsiiyo hadday dood isku soo noqoto mar kalena waa good hamar markii la tagay markaad researchka baadho dadkeennu waa run waxa gashay and it was beautiful by the way ebma hamad baa gashay in ummaddii soomaaliyeed ee baahday ee gumays u kala baahiyay la isku keeno it's beautiful laakiin waa lagu khasaaray sawma laba khasaarood bayna raacay khasaaraha hore waxa weeye mid la wada yaqaano dee oo ah markii xamar la tagay eenu sidaa waxaynu u geynay deetana dowladdii la dhisay in waxa la wixii madaxdii waaweynaa ee waddanka cusub loo sameynayay madaxweyne ra-iisul wasaare janankii ciidamada oo janankii booliiska you name it inay wada qaateen oo qof yiraaha wariyaha waddan dhan baa inagu soo biiree ya haddii aadan cabdullah cusmaan wuxuu waa nin wuxuu ahaa aan korrabt ahayn oo dadnimo wanaagsan aad iyo aad isaga la fahantiisa inuu garan waayo inuu idhaha war waxay nagu soo biray oo waddan dhane dee qayb ya aan ka siin soo dhamaad gar saasay ku qaateen marka waxayni waxay noqotay baabuurka runner ee lala orday dee inaan daba orodno uun dee for all of those years dee siyaad barretiisiina waad garanaysaan oo qof walba wuu soo noolaa waxay samaysa taa waynu ognahay taa aynaan ogeyn amba aydaan ogeyn I bet caawa aydaan ogeyn not all of you perhaps but I would suggest the vast majority do not know xamar markii la tegay midwa waxa lagu garto waa kuwan qarankii ugu horreeyay waa somaliland waa kuwan keenay hadyaddii precious hadyad aan dee aan qiimo lama qiimeyn kara dee waa kuwan keenay maxaa noogu abaal gudna taa waan garan laga waa ta aynaan ogeyn inteena badani waxa weeye dadkii reer somaliland ee inaga tegay xamar ee madaxda inoo ahaa maxamed ibraahim cigaal ugu horay iyo intii la socotay waxaynu ahay 33 MP baynu meesha ku tagnay kolkay xamar tageen markiiba way kala jajabeen ya hadday isdaba taagi lahaayeen maxamed ibraahim cigaal oo oran lahaayeen de waana kan anaku maxamed ibraahim cigaalna waxa weeye liidarkayaga waanu ahaa de isagaa nunku markaa doonaynaa inuu ra-iisul wasaare waddanka ka noqdo no markiiba waa la kala kaxaystay way kala jajabeen cigaal cidla lagaga tegay waxay noqdeen dad aan waxba isku ahayn adeegada waa taariikhda de waa la kala kaxaystay de waxa la kaxaystaa un dee qof aan dee dirin dee un baa la kaxaystaa soo ad garamaysa ad okaad taasi dhibta halkaa inaga gaadhay yaanay dib inoogu soo noqon suntaasi yaanay dib inoogu soo noqon disunity way dee waxaan ka hadlayaa disunity anigu hadalkii halkaasaan kusoo xidhi okaadi wal halkaasaan kusoo xidhi meesha way kulushahay waqtigiina waynu cunay intiisii badnayd haddii su-aaliyo waxaa la furayo dee waqti la haysto waa halkeyga idinka inoo wadataa soo adamaadgar waxaanse idinkaga tegaya anigu this message I want to repeat this toddoba iyo labaatankaas sannadood wax badan baa soo qabsoomay somaliland way unkud baan dhahnaa reer galbeedka reer gebel iyo wixii ka galbeday unkud way unkudan tahay ya meel bay ka unug soo degmaad gar laakiin waxay u baahan tahay somaliland geed deer tall tree inay noqoto oo la waraabiyo oo la quseeyo oo laga shaqeeyo u baahan tahay odaygeennii ugu horreeyey ee hadlay magaciisu ha raage ciise hadal buu yidhi murtiyeysan anuu ku raacsanahay waana taan doonaya inaan ku dhammeeyo waxa weeye waa riwaayadda ha la dhaaf la isku yeer sansanqanaya ha la dhaaf caajisnimada ha la dhaaf badownimada ha la dhaaf dagaal baynu hor yaalla ka daran kan soomaaliya laysaya dagaal maaha kaa beritaan jebin karnaa doodeeda waan ka adagnaa waxa weeye dhismaha waddanka that's the big story dhismaha waddanka
yaan lagu daalin tan Soomaaliya waan jabinaynaa taasi and sooner I think we will laakiin dhismaha wata Soomaaliland waa inaynu ka samaynaa wax qurux badan oo udgoon leh oo qurux badan oo Soomaalida kalena ay ku hinaasto markay yara dhuumanaysana ku faanto ya soo hadda maadmi adduunyadoona kalena ay tidaahdo oh that's nice maalintii dhaweyd waddanka yare la yidhaaha Singapore waa sida Djibouti oo kale city state waa magaalo iyo waxoogaa yaroo ku meerayso 4 million meelaha yaa ku nool iyo bad 5 million waxay ka mid ahayd Singapore Malaysia ay ka mid ahayd isku waddan ahaay markii gobonimada la qaato Malaysia oo ka weyn oo ka dad badan Malaysia waxay maraysaa waxay ku dhowdahay 30 million oo qof waa Chinese baa u badan Singapore laakiin Malaysia ahay markii gobonimada la qaatay waxay ahayd meel yar oo iska maartay hogaa yaroo Ingiriisku dhowr hudheel uu ka tegay iyo wax yaroo caynkaas waa la isqabtay Malaysia marka waxay noqotay muslimkaana u badan in la yidhaaho haddana ay iska baxaan waa iska baxeen Lee Kuan Yew became the prime minister educated in England maanta Malaysia oo aad u baraarsan oo wanaagsan ayaa dadkii ay u shaqo tagaan Singapore maalintii dhaweyd ee la lahaa North Korea iyo Mareykanku shir ha wada yeeshaan waa la raadiyay meel la isugu yimaado ma Pekin baa la sameeyaa ma Tokyo la sameeyaa ma Kuala Lumpur oo xagee markiiba wax la soo saaray Singapore why everything works everything ina tagteen moogida aan waan tigi twice everything works imka Arab United Arab Emirates Imarati waxaan ku leeyahay Emirates soo lamayda diyaarad Itihaad soo lamayda qadar soo mid malaha waxaan oo dhan waa diyaarada wanaagsan oo adduunyadii meel wanaagsan ay ka soo galeen xaggee ka keeneen recipe-ga recipe-ga waa weeyii de cuntada si loo kariyo maaragtay recipe-ga ya xaggee ka keeneen Singapore Airlines la Singapore war wax yar oo udgoon oo qurux badan oo macaan Soomaaliland waa noqota mana noqonayso reebal baalka ku shiraya iyo reer maxaan ku rahay kuwana halkan fadhiya iyo kuwana waxa yiri ma noqonayso it will smell way uri qolka iyaguna waxay doonayaan they want inagoo gurguuranina ya soo qab iyo maratina intaynu qabkeenu jabo inagoo gurguurana in dimtaan ugu noqono aan idhaahno waan soo noqonay ha mar haddaad halkaa gashana taariikhdu way ku dhammaatay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato soo hadda maadgar yaanay naga beenoobin waad mahadsan tihiin halkaa daawadeel waxaan ugu dhammaaday barnaamijkeena gaarka ahaa ee ka hadlayay booqashadii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku yimi waddanka UK halkaas oo uu ka qayb galay munaasabadaha 26 June barnaamijkan ayaa waxa isku soo dubariday wariye guuleed oo aniga dalmara iyo dhammaan saaxiibinta telefishinka qaranka ee kala qayb qaatay barnaamijka waxaan idin leenahay inta aynu aragtino aan kala hawada ku kulmayno sida iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh